ويلا صوماليو فرق لسيحي صدى برلمان كا فدرال كا صوماليا قاب كي يوفرق لسيحي صدى سايو مقال كنيات كي يبغن دون تايل سعو اينو كوبلوني مغلدا مقدشو يا عاصمة صوماليا ايا وحاهات انك صدى داق سياسة دو كدشي اي صدى حوغن يا حريسي برلمان كا صوماليا او سبتدي كوكالا قايب سمي اجندا وكولان كودا اللي مانا دا قاركود ايا كور يمدين كلان كاسي و كقيب غلا وزير كامن يقودها محمد شيخ علي دوديشي تاسي و كنتين و بوغ حوغن هري كلان كي غلا و قدام بين و قدام كو اسكسو هري مركي لك لبديحي وايي سيدو كلي وحا مان تباق دي كلان كلي ويا حلوانا دو كلا هايين حرون تا فيلا هرقيسا كدي مركي اي فرقلين كو سميسي مدحتو اذا قران كا وركا يا شيقيا إن فيلا الصومالية يكون عيسي قدوم يها قلاء الشعبك إنو باديو كلن كان إلا إنت لاي قاري يا ربعضا سيحلوه إلو دو دا تاقن سيدي واتي ورباهنتا مدحوين حاسا شيخ إيا رجل دارا حمزة إياتوهم وين كيقبا كلن كبالمانكا ما دام وصو بحي قوح وين أو كوادن إن حلبانوذ إي ودان موشين علوس أو كالنا حكومة دا دن قرن مدحوينها إيا رجل دارا حوكوهر تيقر ساسي ayaa hadda kala furfursi ku bilaabay xubnaha baarlamaanka si xiisada loo qaboojiyo madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa sidoo kale xalay la kulmay qaar ka mid ah xilwanaanada baarlamaanka oo kala hadlay xiisada taagan waxaana qaar kood la sheegay in loo balan qaaday xilal sida wasiir safiir shaqaaleysiin iyo sidoo kale dhaqaale lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaana arintan xoog gelay si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi way xilwanaadu ka wadeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed kaasi oo si weyn loo dareemay kadib kulankii dhacay sabtidii si kastaba waxaana kulankaas soo baxday awoodda xubnaha mucaaradka ee dhexe ku leeyihiin baarlamaanka kadib markii hore istaageen ajendii ay waday xukuumadda lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xisadan cusub ee ka dhaca loonsantay baarlamaanka dhexdeeda iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay raadinaysa dhexdhexaadin iyo waliba sidoo kale in la qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee halkaas ka dhax abuurmatay adoo helwanaada qaarkood ayaa waxay toos u diideen inay qayb galo wasiirka amniga kulankooda maxamed sheekh cali doodishe taasoo keentay inuu buuq xoogan hareeyay kulankii golaha ugu dambeyn gudoonka lagu kala yaacay iyadoo markaasii la kala bixi waayay hadaba xaaladda ayaa cirka isku shiriirtay iyadoo xilwanaadu ay kala qaybsan yihiin sidoo kale kulankii hore lagu kala tagay midkii maanta la qaban lahaana ay baajisay xukuumadda federaalka Soomaaliya hadaba xasan sheekh maxamuud ee raad wadaraha ayaa tuu weyn ka qaba maadaama uu soo baxay guur weyn oo ku aadan in xilwanaadu ay wadaan mooshin culus oo karana xukuumadda dan qaran xilwanaadu ayaa markaasi waxay isku fahmi laayeen ajendayaal dora iyadoo markaasii lagu kala tagay shirar hore oo halkaasii ka qabsoomi lahaa halka midkii maanta dib ugu dhici lahaana ay baarisay dawladda federaalka Soomaaliya aha dawladuhu sidee wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xilad xiisadan ka dhaca loonsatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasii tuu weyn ka qaba waxaana xasa sheekh iyo raad wadare Xamza Cabdibare wiila Soomaaliyo farag gelisay xiisada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaab kee iyo farag gelisay sideysa ay u dhigtay muqaal kanayaad kaga bagan doonta ay la soo aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa haatan ka soo dhaadhaaq siyaasadeed oo ka dhashay ciisada hoogan ee hareeraysay baarlamaanka Soomaaliya oo sabtidii ku kala qaybsamay ajendaha kulankooda xilwanaada qaarkood ayaa koor yimidiin kulankaasi uu ka qayb galay wasiirka amniga gudaha maxamed sheekh cali doodishe taasi oo keentay inuu buuq xoogan hareeyay kulankii golaha ugu dambeyn gudoonku iska soo xiray markii la kala bixi waayay sidoo kale waxaa maanta baaqday kulan kale oo ay xilwanaadu ku lahaayeen xarunta villa hargeysa kadib markii ay faragelin ku sameysay madaxweynada qaranka wararka ayaa sheegaya in villa Soomaaliya ay ku qanacsay gudoomiyaha golaha shacabka inuu baajiyo kulankan ilaa inta la gaaray arbacada si xal loogu helo dooda taagan sidee waati warbaahinta madaxweyne xasan sheekh iyo raad wadare Xamza ayaa tuu weyn ka qaba kulanka baarlamaanka maadaama uu soo
baxay guux weyn oo ku aadan in xilbanaanadu ay wadaan mooshin culus oo kalena xukuumadda dan qaran. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka hortay qorshahaasi ayaa hadda kala furfursi ku bilaabay xubnaha baarlamaanka si xiisadda loo qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay la kulmay qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka oo uu kala hadlay xiisadda taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballan qaaday xilal sida wasiir, safiir, shaqaalaysiin iyo sidoo kale dhaqaale. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana arrintan xoog geliyay si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ay xilbanaanadu ka wadeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasi oo si weyn loo dareemay kadib kulankii dhacay Sabtidii. Si kastaba, waxaana kulankaasi soo baxday awoodda xubnaha mucaaradka ee ay dhexe ku leeyihiin baarlamaanka kadib markii hor istaageen ajendii ay waday xukuumadda. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadan cusub ee ka dhaca loonsantay baarlamaanka dhexdeeda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee raadinaysa dhexdhexaadin iyo weliba sidoo kale in la qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka dhex abuurmatay. Haddaba xilbanaanada qaarkood ayaa waxay toos u diideen inay ka qaybgalo wasiirka amniga kulankooda Maxamed Sheikh Cali Doodishe, taasi oo keentay inuu buuq xoogan hareeyey kulankii golaha ugu dambeyn guddoonka lagu kala yaacay, iyadoo markaasi la kala bixi waayey. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku shareertay iyadoo xilbanaanadu ay kala qaybsan yihiin, sidoo kalena kulankii hore lagu kala tegay midkii maanta la qaban lahaana ay baajisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ayaa tuu weyn ka qaba maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xilbanaanadu ay wadaan mooshin culus oo karana xukuumadda dan qaran. Xilbanaanadu ayaa markaasi waxay isku fahmi laayihiin ajendayaal dhowr ah, iyadoo markaasi lagu kala tegay shirar hore oo halkaasi ka qabsoomi lahaa, halka midkii maanta dib ugu dhici lahaana ay baarisay dowladda federaalka Soomaaliya ahaa. Dowlamo uga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xilad xiisadan ka dhaca loonsatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi tuu weyn ka qaba madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare.